inta la xaqiijiyay saddex ruux ayaa ku dhimatay weerar maleeshiyaad hubaysan ay siyaabo kala duwan uga fuliyeen xaafadaha magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Dilalkaas oo ku saleysnaa aanooyin qabiil ayaa waxa ay si gaar ah uga dhaceen Koonfurta iyo bariga magaalada Galkacyo oo ay ka wada arimiyaan maamulada Puntland ee Galmudug. Dilalka Galkacyo ayaa bilowday kadib markii maleeshiyo hubaysan ay warar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa meherad ganacsi oo ku taala Koonfurta Galkacyo, halkaas oo ku dhintay wiil dhalinyaro ah halka ruux kalena uu ku dhaawacmay. Dableyda wararkaas fulisay oo u baxsatay dhinaca xaafadaha Waqooyi ee Puntland ay ka arimiso ayaa sababtay falcelin ka timid maleeshiyaad ka soo jeeda Koonfurta Galkacyo, kuwaasoo laba wiil ka afduubtay xaafadaha Waqooyi kadibna ku dilay duleedka bari ee magaalada Galkacyo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ee labada dhinac. Labada wiil ee la afduubtay ee lagu dilay bariga Galkacyo ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabdullaahi oo ka mid ahaa dhalinyarada xaafadaha Waqooyi ee magaalada Galkacyo iyo Cabdiraxmaan Bootaan oo ahaa wiil dhalinyaraha isla markaana ka tirsanaa dhalinyarada tababarka ciidan ku soo qaatay dalka Turkiga ee ka tirsan ciidanka Gorgor ee Kumaandooska Soomaaliya. Taliska qaybta booliska gobolka Mudug ee Galmudug ayaana taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland Moomin Cabdi Shire ku wareejiyay meedadka labadan wiil ee dhalinyarada ee maleeshiyaadku ay afduubteen kadibna ay ku dileen xaafadaha bari ee magaalada Galkacyo. Saraakiisha ammaanku waxay iska xog wareysteen sida ay tahay in looga falceliyo dhibaatooyinka iyo shaqooyinka ku saleysan aanooyinka qabiil ee dib ugu soo laabtay magaalada Galkacyo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ku daba jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii ka dambeeyay dilalka ka dhacay magaalada Galkacyo. Saraakiisha labada dhinac oo wada shaqeyn ay ka dhaxaysay muddo dheer isla markaana horseeday nabadgelyada magaalada Galkacyo ay ku wada degan yihiin labada dhinac ayaa waxay dadaal ku bixinayaan sidii mar un looga dabi tagi lahaa kooxihii dilalkaasi ka dambeeyay isla markaana abaabulay shaqooyinka ka dhacay magaalada Galkacyo. أولين عدد سيبية مغدشة هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.